السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. هبي وناكسن ميلو الباد يوكتان يسيك استدرا سعوتان عالكن وادوني دا 24 وادكلا سعوتان ورارك الحرير عالم كي الصومالي دا وحانا هالكن دغدا سو سعودين كسو قد بين دونا برامجان كاقا هالله انو حالدا هو دن كيتوبيا غارهان وراركي وقدن بيي اي مغرب ممديه لا عاوهي وحابها كسو عصبونا دا حالدا قودة ودن كيتوبيا عناقا او غسالدقاينا وحابيه صور دعي لا يمانتا ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Qodobada aan halkan ku eegi doonana waxaa ka mid noqon doona ururada ka dagaalama waqooyiga wadanka Ethiopia ama baan idhaahday dhinaca ka dagaalama deegaanka Oromada way sii xoogeysanayaan. Waxa kale oo halkiisii ka sii socda waliba dhinacyadu ismari la yihiin dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Waan eegi doona waxaabihii ugu dambeeyay iyadan. Waxa kale oo aan soo qaadan doonaa war-saxaafadeedka toddobaadlaha ee dawladda Ethiopia ay bixiso una soo jeediyay inta badan afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti oo kaga hadlay xaaladda wadanka Ethiopia iyo toddobaadyadii u dambeeyay waxaabaha u qabsoomay iyadana waan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan eegi doonaa oo ka mid yahay hadalladii xalayto laga diwaan galiyay Gatajoorida iyo waxa uu la jeeday kuwaas iyo kuwa kale ba halkan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga page-ka Facebook-ga Dunia 24 follow naga soo dhaha sidoo kale tana dhinaca YouTube-ka asxaab nagula noqo saaxiibada nala jooga Facebook-ga iyo YouTube-ka waad ku mahadsantiin saaxiibayaal waana idinka mahadcelinaynaa araadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad noogu soo gudbisan. Aan ku bilowne deegaanada Oromia waxa ka socda dagaalo culus iyo waliba deegaano ay la wareegayaan kooxda OLF ee Oromada ee u dagaalanta sida iyagu sheegan xurriyada dadka shacabka ee deegaanada Oromada. Waxa inta badan magaalooyin aan dagaal culus ka dhaceen ay ku qabsadeen maalmihii la soo dhaafay si orod iyagoo halkaasina ka bilaabay wacyigelinta iyo waanada ay siinayaan dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool. Waxay ugu yeerayaan ciidamadooda qayb ka noqdaan ayna dagaalka kula soo biiraan taasi oo ah mid ay ku doonayaan dhiirigelin ay u sameynayaan ciidamadooda iyo sidoo kale in ay dadka deegaanadaasi u sheegayaan inay yihiin kuwa kaliya ee iyagu danahooda iyo aayahooda ka shaqeynaya. Marka la fiiriyo xaaladda wadanka Ethiopia xilligan sida uu yahay iyada oo tani waxay ku soo aadaysaa dagaalada waqooyiga ka socda ay sii cuslaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa oolaha ayaa dhankooda waxa iyaguna doonayaan in ay inta ka qabsan karaan deegaanada Oromada ka qabsadaan. Wararkuna waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in deegaano tiro badan ay dhinacyadan ay qabsadeen. Afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia Dina Mufti oo war-saxaafadeed toddobaadlaha qabta tan iyo intii xaaladda wadankiisa ay isbedeladu ku dhaceen ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee wadankiisa ku jiro iyo waxaabihii u qabsoomay toddobaadkii aan ka soo gudubnay dawladda Ethiopia. Waxa uuna afayeenku sheegay in ay guulo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda gaareen. Waxa kale oo uu sheegay in dagaalka lagula jiro kooxda TPLF guulo waaweyn laga soo hoyay isagoo sheegay in tacadiyada ay kooxda TPLF geysatay ay baaritaan xoog badan ku samayn doonaan hay'adaha xuquuqul insaanka ee wadanka Ethiopia iyo jamciyada qurumaha ka dhaxaysa oo iskaashanaya sida uu Dina Mufti hadalka u dhigay. Arrintan ay dad badan la yaaban yihiin marka la fiiriyo in TPLF iyo hay'adaha caalamka intuba ay dawladda Ethiopia ku eedeynayaan in iyadu tacadiyo kala duwan ka geysanayso deegaanadaas iyo dadka shacabka wadanka Ethiopia. Haddana dawladdu waxay ku eedeynaysaa tacadiyo kala duwan oo ay kooxdani geysatay. Waxay tani ku soo aadaysaa iyada oo madaxweynaha deegaanka Amhara uu sheegay in 4 milyan oo ku nool gobolka Wollo iyo sidoo kale koonfurta Gondar aysan ilaa iyo hadda wax wara ka haynin halkaan ay TPLF la wareegeen iyo degmooyinkaasiba. Waxa uu sheegay shacabkaasi in la laayay inay nool yihiin iyo sida xaalkoodu yahay midna inaysan xilligan war badan ka haynin. Taasi haddii ay run noqoto oo dadkaasi ay tacadiyo iyo dhibaatooyin la kulmaan waxay noqon kartaa mid caalamka ku soo jeedisa kooxda TPLF. tababarada ciidamada ee dawladda federaalka wadanka Ethiopia wali way sii socdaan waxaana jira ciidamo cusub oo hor leh oo xiriyaha ka soo baxaya ilaa iyo hadda waxqabadka dufcada kala duwan oo ciidamaha oo militariga Ethiopia ka mid noqday لما هايو تانيو انتي ايتاو برادة دولة دا ايتوبيا ايديبو فورتاي وحس بدلا وكايمان دوننا لموغا مركا لافيريو حالدو سيدا اي حلغان تاي اي وليبا ان لغوكالا علاف قادلا يهي ندقالا دا كسعودا وقويغا ودنكا ايتوبيا افيانكا كوحدا TPLF غتا جوريدا ورئيسي سينا يتلفيشن لغالا يهي ودنكا مصر تاسو دولة إثيوبيا سيديان هراو دين كوشاقناي باي كحوماتي ايا وحاو كاقاهاد لي حالة ودن كإثيوبيا ايا دقالة داي كل جيران أبي أحمد وحاو نشاقين اي مدوع سوو دين دقالك أبي أحمد كل جيران اي قلوا وين كاقارين دقالك سيداو سوا هادا الكاودغي وحاو شاقين إثيوبيا سكسو نقوطاي سنجيري دونين وحاو نشاقين انديغا نده أورمده سومالي ده ايوه تيكريغو اي دولة اقوني اهو مدح بنانو إثيوبيا انتا دا كالكمدح بنان ay dhisan doonaan sababteeda iyo burburka Ethiopia Abiy Ahmed ayuu arintaas iyada uu sheegay inuu sabab u yahay waxa hadalkiisa een fajac iyo ama kaag iyo dhabanahays noqday hadallada anaga iyo Oromia Soomaaliya ayaa dawlad aan wada leenahay oo ka madax banaan Ethiopia inteeda kaleto dhisan doona iyadoo uu sheegay inuu shacabka deegaanada Tigray afti loo qaadi doono taas ilaa iyo hada waxa uga jeeda gataaju rida lama hayo faafahin ma waxa jira dad u janjeera oo labadaas dhinaca marka laga reebo dhinaca urumada waaba loo ogsoon yahay oo OLF oo kaleeto waxay sheegeen oo labaduba in oo ay yihiin Oromo Liberation Front iyo sidoo kaleeto nimanka la yiraahdo Ola oo iyagana ah Oromo Liberation Army labaduba waxa ay sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan TPLF na ay dagaalka la galayaan waxa jira ururo kale oo iyagana Benishangul-Gumuz urur ka jira waxa kale oo jira mid deegaanada Amhara gudahooda oo sheegay inay ku biirayaan laakiin Soomaali lagama hayo haba yaraatee waxaanu qayb ka noqon doonaa TPLF ama taageeri doona hadalka gataajo riidana mid malagi galay dad badani u arkaan inkasta oo ay dadka qaar ku leeyeen waxba kuma Soomaalidu inay mar kale TPLF la midoobaan balse looba joogi doonee bal hadalka gataajo riida iyo waxay ka dhihi doonaan mas'uuliyiinta Soomaalida ayaa iyadana la arki doona ugu dambeyntiina dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda maalintii afraad dagaalo ay gobolku isugu dhaceen ayay dhinacyadu ka wadaan waqooyiga wadanka Ethiopia gaar ahaan gobolada Wollo iyo sidoo kale Koonfurta Gondar oo magaalooyin badan laga haysto deegaanada Amharada kadib markii ay xogaga Amharadu sheegeen in dhul aad u badan laga haysto waliba madaxweynahoodu uu sheegay dadkii ku sugnaanaysan war badan ka qabin hadda waxa soo baxaya in maalmihii la soo dhaafay dagaaladii cuslaa ee dhacay ee abaabulka faraha badan kadib bilowday ayna dhinacyadu haba yaraatee wax guul ah kala gaarin inkastoo ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia ay maqribnimadii maanta sheegeen in ay dhul badan ka qabsadeen kooxda TPLF ayna ciidamo fara badan oo ka tirsan kooxda TPLF ee xasuuqeen sida ay baahisay wakaalada wararka wadanka Ethiopia ee NAM Ethiopia News Agency warkaasi ma cada xaqiiqadiisu maadaama sheegasho hal dhinac yahay TPLF na wax war oo ka soo baxay oo la xiriira dagaaladaasi lama hayo laakiin wararka madaxa banaan ee laga helayo goobaha dagaaladu ka socdaan waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda ay dhinacyadu ismari la yihiin haba yaraateena wax natiijo iyo guula oo badan oo ay kala gaareen aysan jirin mid walbana halkii uu dhufayska kaga jiray maalmihii la soo dhaafay wali uu kaga jiro dhinacyadu is hor fadhiyaan waagu markuu bariyo xabada ayay toos u bilaabaan gobolku markuu dhacana amaba oo aasku isugu madoobaadana waxa ay kala galaan dhufaysyadooda subaxina way isku soo baxaan waa la isdhaqaajin la yahay waa la ismari la yahay waa dhinacna waa la riix la yahay waxay tan ku soo aadaysaa iyadoo TPLF ay soo bandhigtay ciidamo tiro badan oo ay sheegtay inay dagaalka ku soo wado tababar ka soo baxeen oo dhalinyaro rag iyo dumar bay isugu jira u badan waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka xoogan ay kula jiraan kooxda Abiy Ahmed sida iyagu hadalka u dhigeen waxay tan ku soo aadaysaa iyadoo ay soo tarayaan baaqyada caalamiga iyo in dhinacyadani kadib guul ay kala gaari waayeen aad moodo in ayna ka fursanaynin in miiska wada hadalka isugu yimaadeen awooda ugu badan ee dhinacyadan dagaalka ka socda labadaas gobol ee deegaanada Amharada ayaa la isugu geeyay shacabka Amharada waxay aad u dhaliilayaan maamulkooda iyo madaxweynaha deegaankooda oo ay leeyihiin ninkaasi waa nin aad u jilicsan نن أورما متلي كرماء أن أمحارة متلي كرماء نن وحوي شقدي لودر قبنا كرو شعب كبد بعدين كرماء أدامو شقي إن أيدد بدن أورو أمحاري خطر كجيران تاني يقولون تدم به وبهذا دون دويدين لأهبين كهيدين وعنادو.